xisbiga muxaafidka ee kulmiya ayaa diriis kubadeed oo dhammaystiran ku wareejiyay maamulka degmada Mandheere iyo weliba ciyaartooyga kala duwan ee deegaankaasi degmada Mandheere xarunteeda Abdaal. Guddoomiye xisbiga kulmiya ee gobolka Saaxil Yuusuf Axmed Halaac oo ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay diriiskan iyo ujeedada ay u guddoonsiiyeen dhallinyaradaas iyo maamulka degmada Mandheere. iyo saalashagii qabyaaladda ay ka wilaabaan oo isboortiga iyo waxbarashada ay u jeestaan in wal oo waxaan soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye aad fursadda kaga faa'iidaysanaya waqtiga inagu xisaabtooda soo dhaweynna waqtiga uu xaflad leeyahay xisbiga watani inaydaan dariiqyada u soo bixin inaydaan calaamada soo bixin inaydaan garamo kulmiyaha la soo bixin ee ay ixtiraamtaan xisbiga kale jaariskiisa maalin xisbiga maalin buu leeyahay maalintaa loo dayay. Mustafa Maxamed Cilmiye Aadan Taajir oo iyaguna ka mid ah dhallinyarada magaalada Berbero oo goobtaasi ka hadlay waxa ay tilmaameen ciyaaraha iyo muhiimadda ay u leeyihiin dhallinyarada. Waxay magaaladan u baahnayd waa asalay magaaladaynu leedahay waa diriis ka kooban 8 dirsin oo diriisa garamaanta ah iyo 4 dirsin oo kaba ah iyo 4 dirsin oo sharabaadadii ah waa diriis dhameystiran alxamdulillaah rabbil caalamiin. Waxay inoogu deeqay alaabtaas oo si fiican uga soo jawaabay dalabkeenii maareeyaha degmada Berbera Mr. Axmed Yuusuf Dirir. Sportsku waa muhiim, sportsku waa halka laga galo dhalinyarnimada. Qofka sportska waxa loo baahan yahay inuu ka fogaado wax walba. Waxaan leeyahay dhalinyaradu waxaan ku boorinayaa waa inaad ka fogaataan wax kasta oo sportsnimo nasiib baaldeedin. Anagu markii aanu sidan oo kale ahayn dareeska anaga iibsan jirnay, si kastaba aan ku keenay ayaan soo iibsan jirnay, kadibna aanu maanta waxaad haysataan in qalab dhammaystiran. Guddoomiyaha degmada Mandheere Cumar Cali Xuseen Buraale oo isaguna halkaasi gunaanadkii ka hadlay waxa uga mahadnaqay xisbiga kulmiye iyo cid kasta oo diriiska gacan ka geysatayba. Idinkana waxaa idinka rajaynaya war cidda waxayna gashatay inaad garataan ood ilaashataan oo cadowga ka ilaashataan cidda idin ogay dixisaysa ee idin imanaysa oo wax idin keenaysa war ciddaasin baa wax idinaa waanaad garan kartaan. Waxaa kale oon fursadin uga faa'iidaysanaya maanta waxa ay degmada ka samaynayo xisbiga wadani ee u banbaxay burburinta qarankana amnigiisa ilaahayna ku dhaartay inaana soconin. Tallaabo cad baan ka qaadanaa, dhagahaygu ku raaxaysan maayaan inay degmada amnigeeda burburiyaan. Mubaarak Nirgistaar TV Abdaal.